halkani waa CSTV waxaan ahay Suleyqa Siman Cabdi. Qodobada warka ugu door karoona waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo xariga ka jiray mashaariic horumarineed, madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug oo gaalkacyo ku shiray, ciidamada baandeyda oo wacdaro ka dhiga Muqdisho, iyo wasiirka diinta iyo ooqaabta Soomaaliland oo difaacay qadiyad meedad lagu gubay Hargeysa. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan u diyaargarow warkaas oo dhan.